Wasiirka Arimaha Gudaha Federaalka ee Dubeeshiisinta Soomaaliya Cabdi Faarax Siciid JUXA ayaa soo dhaweeyay doorashadii ka dhacday Soomaaliland waxaanu tilmaamay inay tahay doorashadaasi talaabo hore loo qaaday wax laga baran karo wasiirka uu warramayay telefishinka Star oo ka hadlay arrimahan wuxuu yiri waxaan rujiyeen Hanbelyeyga laakiin arintaas waxaan hambalyeynaynaa sida wanaagsan oo ay u dhacday oo kulliga lagu faani karo waxaan rajaynaynaa in ay wax ka sii karto deganaashaha iyo horumarka deegaankaasi oo waan ku dhaqmayay 7 iyo 8 sano ee ugu dambeysay. Ismaan Axmed, Ismaan Star TV, Hargeysa.